السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يال ميركس ودافع عالم كتوكتان خيار تيدا قيمها قايها يقدرين تمدن واحد كسول واتان وركي دور ريمي تلفشن كعالم جي كالسن تيفي مقالة دارقسة استوديا تلفشن كالسن كولا يا اي وركو دي كايمان يا وحديث وجدين دوان يو عبد الرحمن عالم داود قدام بضاء قدار كرون اد وركي نكو داود دوتان وحاكم دا قرح جيستي خسارة ايا كرنا عيد دقمد هودان ايكو بالكبرادر تقالو لحي الله مليشي بلاد اوهو بيسان ايا كرنا عيد دقمد عبد واق ee gobolka Galgaduud boqor Ismaan oo buur madaw oo kamid madax qabeedka Soomaaliland waxa maanta laga siiday xabsiga kadib 3 sano oo dhawaan ay ku xukuntay maxkamadda raafaanka ee gobolka Muradajee ah dhanka kale shacabka ku nool magaalada Jawhar ayaa madaxda maamulka Hirshabeelle ka codsaday in ay ka shaqeeyaan magaalada caasimadda ee Jawhar xil ay intooda badan ku sugan yihiin magaalada caasimadda oo Soomaaliya Muqdisho gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo muddooyinkii ugu dambeeyay safar dalka dibadiisa ugu maqnaana waxa uu maanta ku soo laabtay Soomaaliland waxaan u kaadlay arrimo dhowr ah wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu isaga baxayo golaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad warkeena ku daawan doontaan balse intaanan wararkaasi iyo warka kale aad u galin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.